ايو ينام كارو فاشدو قدا فوين دعيو ويا هاكرداتشو وقتي قاكونا ندي انا وحان قدي ايو ميت كان سو قدين ايو كوني اسو تاكاني واقو ام دوينو كيس لاقا مراتشرين Kaladan gorfeyo inan karu fashado gada fo indaiyo wa ya hagardacho waqtiga kunana day ana waxan gudiyayo mid kan soo gudbinayo kuni isu taagani wa go aan dadweyno kes laga mara jirin Waqtigaro Somaliye بسم الله الرحمن الرحيم إلهي ما محضله ما أنت هل كان سكو كان كاني لما أنتين محضة لبعض وحلاء من حوينها جبوتي هي شعبك جبوتي يدرك جبوتي أو صدر كيس النوضي الصومالي بربر سنعيد انت هل أدرك جوي عقلي واحتر iyo dareenka walaaltinimo soddonkaas sano tan tii umbe kamid tahay ilaahay waxa jisaasiin doona inaga shirkeena maanta qof oo af Soomaali ku hadlaaba meel kasta ha joogay ah shirka lug bu kulay professor gelchire mid beer qodaya mid dooni saaran qof walba faalayna shirka walina soo eegaya waxa la naga rabaa wax dhibaatadii jirtay wax ka xalin kara inuu ka gaadho aragtii way kala duwan yihiin laakiin halkan waxa la isugu yeeray halkan loo yimid dad khilaafsan oo kala fog in ay gaaraan xal asuu afarta dad saaxiibba la isugu yeeray dad kala fog baa la isugu yeeray oo la doonayo dantuna ku khasbayso waqtiguna ku khasbaayo inay si waaqic ah oo run ah u helaan xarigooda gaaraan taas ayna saaran qof waliba ha dadaalo hadalkana runta haddii aan laga sheego murug buu galaa run ha la isu sheego wixii la tabanayo si adag laga hadlo wixii lagu goostay ee lagu heshiiyana run ha laga dhigo hal rumay taasu baa laga soo socolanaa xagga iyaga waxaan halkan la mid run wixii dhibaato aanu aragnay aanu sheegno wixii dan ino wada ma hadanto Soomaalida qodas maanta Soomaali maxaa u dan qodobka u dara aanu ka fursad weynayna waanu la mid walaaladeena waxaan u sheegaynaa si walaaltinimo ah iyaguna waa soo kale waxaanu diyaarinahay inaan dhageysano ra'yiga naga duwan kaayga ka fog inaan dhageysano oo duqaadkeeda yeelo oo rog rog dhaawan u dhin idinkana saayis lagban ka doonaynaa shalay arrintu waxay ahayd madaxweynayaashii waa shiray oo hadlay oo dhageysanay mas-uuliyaddu waa soo wareejin guddida wasaaradda loo soo wareejiyey anagu tilmaantayda waa nidi halka war hal la wada heshiiyo war wax la isla afgarto war waa dhammayn maanta waxaa la soo eegayaa muddada farsamo ee arrin ku hadhay inay keento technical war waxaa noo daray khasab maha in maanta wax walba la soo afgarta waxa way waana tallaabooyin jiraan maanta la soo afgaran kara maxaa inoo halkee ugu fudud ku heshiin kara maxaa ugu dhowan ku wada heshiin karayna maxaa adag anagu waxa laga hadalnahay ilaa xali mana kala seexa maxaynu dul qaadana halkaynu ka goyna maxaa aynu contribution maxaanu ku tarnaa shirkada inuu guulaysto oo nuga guulaysano aad iyo aad baanu soo jirin aad iyo aad iyo aad baan u hadal waxaanoo daran warab shirka iyo ummadda ina sugaysaa maxaa lagu guulaysan karaa intee imka la sudhayo laga heshiin karaa inteeba adag maxaa la qaadi karaa marka idinkana waxaa la deernaa labadun baa tiin bay la tahay dee xil baad saaran maanta
waqtiga aan joogno aan halkan isugu imaano annagoo caafimaad qabna oo rabnaa inaan kuwa hadalno inaan wada hadalno aan wada hadalno aan heshiinno iyo ku dambaysaa. Marka labaad, waxaa mahadsan leh madaxweynaha Jabuuti ee walaalkeena Ismaaciil Cumar Geelle oo marna aanan ka caajisin marna aan ka daalin sidii dadka waalihiis ee Soomaaliyeed uu isugu hayn lahaa, isugu keeni lahaa, wanaagooda uga shaqeyn lahaa. Waxaan u mahadcelinaya walaalkii Muuse Biixi oo isaguna sameeyey geesinimo iyo wafdigiisa oo suurtageliyey inaan halkan isugu imaano. Waxaan u mahadcelinayaa safiirka Mareykanka ee Soomaaliya u fadhiya iyo kan EU-da matalaya. Almaad celinaya wafdigayga la socda ugu horeeya gudoomiyaha baarlamaanka iyo wasaaraha iyo golaha wasiirada halkan fadhiga iyo guddiga technicalka ah iyo marti sharafta kale halkan fadhida. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shirkaani insha allah waxaan rajaynayaa inuu noogu dhammaado guul oo aan uga farxinno shacabkeenna Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Maxaa yeelay waxaan ka hadlaynaa sidii loo walaaloobi lahaa, wax loo wada qabsan lahaa, si dhab ah loo wada hadli lahaa. Shirkaana runtii qabanqaabadiisa dhowaan ma ahayn. Sanadkii la soo dhaafay yaan kala hadlay madaxweynaha walaalkeena Ismaaciil Cumar Geelle. Waxay ahayd inuu qabsoomo Oktoobartii la soo dhaafay oo isagu ka shaqeeyay laakiin ma suuroobin. Waxaana ku iri madaxweynuhu 20 sano ayaa carta laga joogaa, xorriyadda markaan qaadanayna waxaa laga joogaa 30 sano sanadka soo socda 2020 sanadkan aan ku jirno. 30 sano waa wada joognay dhib iyo dheefba, 30 sanona waa burbursanayn oo adduunkan ugu liidanay, meel xun yaan naalay, caruurteenna waxay ahayn caruurta ugu fursad xun ama ugu mustaqbalka xun caalamka adduunka. Wax walba oo bini aadam ku horumarana meesha ugu hooseysan yaan joognay, hadday noqoto waxbarasho, caafimaad, horumar, maalgashi, wax kasta oo bini aadam ku horumari karo. Ummadda Soomaalida annagoo ah ummad aada u caqli badan, u xikmad badan, u taariikh fiican, wax walba wadaagna, laakiin caalamka waxaan ka galnay wax walbaba meesha ugu hooseysa. Wax kalena ma aha, waa go-aanka madaxda ay qaadatay weeye oo taariikhda galaya, hadda iyo mustaqbalkaba. Marka in si geesinimo leh loo wajaho xaqiiqda dhabta ah loo wada hadlo. Walaalkay Ismaaciil Cumar Geelle waa ka dhabeeyey inaan ka wada hadalno 30 sano soo socda xaggee tegaynaa. 30 sano waa wada joognay, 30 sano waa kala maqreen kan soo socda. Caruurteenna maxaan uga tagnaa dhaxal iyo mustaqbal, weeye waxa guddigan loo sameeyey. Marka la wada hadlo oo la wada fariisto oo la heshiiyo go-aan la qaato, waxaa la rabaa go-aankaas iyo heshiiskaas ciddii fulin lahayd waa idinka. Ummadda Soomaaliyeedna meel kasta joogto, isheyna ku haysaa meeshaad u kaxaysaan haddaad tihiin guddiga farsamada, haddaad barwaaqo iyo nabad u kaxaysaan, iyo haddaad meel kale u kaxaysaanba. Annagu waan siina kalsoonideenna dadkii ugu aqoonta badnaabaa tihiin Soomaaliya ama meel kasta Soomaaliya joogto dadku waa qof badnaabaa tihiin. Waxaa loo baahan yahay inaan mustaqbalkeenna hadda aanin waqti hadda joogaan idinka fikirini, aad ka fikirtaan 30 sano soo socda caalamka xaggee ka gelinaa, xaggee caruurta ilaa waa tegaynaa kulligiin ma wada joogaynay. Dad halkan fadhiya 30 sano ma aqaano inta naga hari doonta, laakiin kuwa hadda jooga dhalanaya maxaan uga tagnaa oo mustaqbal ah gacantiina ku jirtaa, annaguna taageeradeena ugu haysataan.
waxaan idin rajaynaynaa guul, waxaan idin rajaynaynaa is-afgarad iyo oo waalatinimo ku dheehan. Insha allah ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inaad wax wanaagsan ummadda u keentaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.